أستاذ شكرا تفاصيل بدانا ودير بانك بحزوت المامي سديد وقيمه سيسي وحاخرس كا شافوا سؤاله ماشي سكول حويدي وحاكمل السؤال أها وحاخرس كو ما هدفك للرباي ما ينو قفك وحاخريا مسو حاخرس كو ما ينو تقارسين أي الله سعودة يترى تسالة عن قفك ويسيدو معها أصل كي صلاة الله سعودة لكن ويسيدو صلاة دي تقارسين أي سوى دادو ويسيدو من صلاة دي مقاركة مركا وحاخرس كو مسيدو ويسيدو ماشي كلو كترى هو wax wasiila ah oo salaadii sidii weesay lagu gaarayo kala sax haddii sidoo wasiila tahay oo wasiila iyo salaahan wax lagu sii gaaro la rabo meesha la socda xagee tahay wax akhris ku sameeyay muxuu yahay aad baad u baahsan tahay axmed waa su'aal muhiim ah ana tiraado ana akhriska aad ka dhigato macnaheedu waa jeedada u socotaan akhriska noqo iyo inay tahay akhrisku wado wax lagu gaarayo halka ustaadku uu noo cadeeyay doktorku khair la hasiyo wuxuu leeyahay akhrisku waa wasiilo أما waa wado wax lagu gaaro ee wajidaan socna akhris ma hadaan socna waa yahay soo dinisa waxaanu socna inaan wax barano wajidada aan leenahay aanu socna akhriska wadan leenahay waa inaan wax barano sida daraadeed akhrisku wajidada loo socdo ma aha ee wasiilada lagu gaaro akhris ee cilmiga sida daraadeed quraanka uu tilmaamaya oo aayadu u horeeyay markii soo degan sida salaamada ay tilmaamayaan oo maxaa soo degay iqra bismi rabbika alladhi khalaq خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وكان علم قاسي وين ماشي الله صعوه مركب وجدد أنو صعوه يعني أخرس كلا نهاي أخرس كأنو نلوشي نكمل نقلوي سي أنو قارنو علم قال الرابو علم قال نافع أو حفع يسي أنو قارنو أي وحي أرنتا سي أي مهم أطهي وأي أطهي وضو وأنا ودوين كواحن ديك الرأقوة وين لقو قار علم قال مركب وجدد أنو صعوه وأنا العلم برمو أخرس كنا وضادي وهم مهم سند وحبارد أكو قاعد لهن معناه جديدة يا غاية عننا شكرا أستاذ سفي عن بعض شرح هذا رب حسي وحياه عجيب كتاب كسوة أروري أما أشياءه كشري يعني وحكم إذا يعني وحاجي رح يابا ضانا وحلاقو برتا وحاخرس بس وحلاقو ما برتا صح لكن وحا وحلاقو برتا تسالان قف هدو وحدي يستو كلا وحبوك برانكرا een salaahan qofku aragtidi wixii uu arkay waxbuu ku baran kara salaahan khibradii oo kale qofku khibrada lafteeda waxbuu ka bartaa waa tan college-yada iyo laga sheekeynayo ku aragnay sax experience weyn ee qayb ka mid tahay aqoonta ka mid ah wax lagu baran karo tajriba jirto tijaabin oo dadka wax soo saaray waxbay tijaabiyaan kadibna wixii uu noqdaa waxbuu hirgelin cilmigu hadana wixii noqdaa hadii uu ku fail garoobana cilmigu uu noqdaa waa wax qaldan oo saas uu ku ogaan haduu sax u noqdana wuxuu noqonayaa cilmigii loo baahnaa marka iyadoo intaas oo wax oo dariiqo oo wax lagu baran karo ay jirto maxaa wax akhrisiga looga bilaabay dastuurka islaamka maxay sa tilmaamaysaa arintaas oo maqal iyo aragti loogu bilaabi waayay oo wax loogu bilaabay akhri loogu bilaabay dastuurka aad baad maasan tahay ustaad arintaas waxay cadeynaysaa sidaad sheegtay waxyaabo badan oo cilmiga lagu gaari karo oo aqoonta in lagu gaaro muhiimteeda jiro oo lagu gaari karo saasata dhigisi kamid yahay inaad wax tijaabisay kamid tahay waxyaabo badan oo lagu gaari karo jira laakiin arrintan waxay ku tusinaysaa shayga ugu weyn ugu muhiimsan ee marba looga maarmayo cilmiga inuu yahay akhriska waayo hadii macnaha loo dhigisay uu ahaan lahaa wax lagu gaaro cilmiga shayada kale hadii ay muhiim si ahaan lahayn waa lagu bilaabi lahaa laakiin arrinta muhiimka ee mar laga tii karo waxa tahay dadasurkoodu inaad adduunka loo soo dejiyo ee la rabay in wax la barto baa waxa lagu bilaabay iqra arintaas marka waxay noo sheegaysaa kow akhrisku inuu yahay shayga ugu muhiimsan shayga ugu weyn shayga ugu habboon wadada ugu muhiimsan ee mar rab laga marmin ee lagu gaari karayo cilmiga sidaas oo kale tashaq marka wuxuu sheegayaa laba shay oo ay muhiim tahay inaan ogaano akhriska marka aan wax akhrino kow arinta koowaad waxa weeyaan marka aan wax akhrino horta inaan akhrino waxa uu ilaahay raali ka yahay inaan akhrino kow oo sida quraanku noo sheegay iqra bismi rabbika alladhi khalaq baa la yiri waxaan akhrinayna inuu yahay wax ilaahay raali gelinaya ee uusan noqonin wax ilaahay ka cadhaysiinaya waa inuu yahay wax ilaahay ina amray oo ah waxyaabaha ama mulbaxa ama waxyaabaha ilaahayna amray ee banan ee akhriya adduunyada aad ka faa'iidayso ee uusan noqon wax ilaahay cadhi gelinaya inaadan akhrino waxa ilaahay kaa nahayay ee waa inaad akhrido kow waxyaabaha ilaahay uu raallida ka yahay waa inaad taas akhriso ayaa kow noo ah arrinta labaad oo sheeku sheegaya waxa weyaan iyadana akhrisku waa inuusan ku gaadhsiinin inay isla weynaato waa inaadan ka kibrin marka aad wax akhrido aad wax barato inaadan odhanin inaad isla weynaanin waayo akhriska adiga ilaahay baa kuu galladaystay inaad wax akhrisa adiga ilaahay baa kuu fiday sidaa daraaddeed waa waxa la doonayaa inaad akhriska ku noqdo
شيء أذكر كرتين ونقول إن النقطة واحد إلهي كوم من الناس إن أطاي وإلهي كوم ما حد نقطة إن أطاي سكوت دكتور سيا حديث ترى كجورت دوا كذا روح واس كم دوا إلى إلهي بكر قالا أطاي سكوت دوا روح نكر سكوت قالا إلى إلهي ودليا مركز سيا درا ديت حاسكون مالنا هدي أدوك أخرس وحخري والأخرس كأو بدي جاي وأروح بدل أخت طعنا إنه كان كره وكان لي تهاو مالنا ندك كان حقيقة سنة أدوك تواضع يهوس سكوت دكتور إلهي ندوك ما حد نقطة مرة بعد كتير عن علم جاء يا أخرس كا تاسنا وضابط كلابان أو الناس تم الناس جديدين اللي معناها دكتور كل نوش جديد. أنت واحد در مركع ما تأفر سنة أخرس كل نوش وتابعي يوم ما المسلمين تمان تعرف أيك جوجان. واحد ربيتون أهل برا. ومد الإسلام كهيد هيد دستور كل كمد يقول رسول كسوت كهيد اقرأ هيدا نوح أخريان ما أنت واحد حركة سائل إبر كتابيهم. إنه أخرس شو بقاعد اللي تو. أستاذ كل سوق أنا يا مباحث اللي سمي يبرتنا اللي سمي. بيقولوا يا مسلمين تو ما أنت بكل فيري لبرتان وسمي بقول كده صدقني وتضبع وإحنا مع القرآن وإحنا مع أخيان وأنت اللي قاريه اللي أوجيه أنت واحد در وحكري سيد دي ما أنت أنا تعلمت يوم ده مسلمين تو أي خاص أقولك تو حكاني أيام أنا كروح وين وحكوا بحيان بولي هل كأدون كدواي هذا أمد الربطات أنا كروك عضو هذا أمد الربطات أنا خوراي مرتا هذا أمد الربطات أنا تدك أدون كوحكب بدشو وأنا ما الحق سلام نقطة وأنا ما الحق خير نقطة سيا أوجد ummada muslimiinta caalamka marka maanta caalamku hormaray dhaqaalaha ugu badan wuxuu ku bixiya waa tacliinta iyo wax akhriska iyo in wax la hormariyo halka maanta ummada muslimiinta ay ku bixiso buluu sheekhu boqolkiiba 4 ay dowladda islaamku ku bixiyaan buluu miisaaniyadooda oo qarsho u qabtaan balka war halka waxaad ka garanaysaa macnaha halka maanta ummadu gaarsiisanta waxa gaarsiisay inay tahay akhris la'aanta inay tahay inaysan waxba akhriin ummadani oo akhrisigu aad u liito waxyaabahaasna waxyaabaha uu ustaad ku xusay oo meeshii noogu sheegay waxa kale uu sheegaya dad waxa jira wax akhriya dadkaas waxa akhriya hadana waa umigulaya oo waa maxay dad waxa jira umi ka awaaqacay waxa dhacaya dad macnaheeda waxa laga wadaa qof aan waxba ogeyn jaahil baan salaan dhihi karaa ama qof aan waxba garanayn ayaa jira oo wax akhriya oo wuxuu soo qaadanayaa maanta wuxuu leeyahay shaqo mustafa khair allah siiyo shaqo mustafa haddii macnaheeda garanaysaan laftiisa ugu xoran jiray nin دكتورة أما عالم شيخنا يا هذا مادية لازم يصير يقرنين وحكم يعلم العلم بس سألنا عصا كلات أبو سوا ديك سنجري سياسة لما يمر كيو الشيخ يا أبو سوا يم بسوا أرورنا يا كم لما أنت بباتوين كجراء أدتك وحقيقة تركوده وعصا قالنا تسأله وحول أستاذ جامعة بادرة أستاذ كاسو عمرست عمرت مركز أنا وكده بني صاحب كده ودينا يا مو مركز أتحيا سنة يو محل آخر أرتم مفاتح آخر ترى دوم فرصة أرنت ايه ننكاس هو استاذ جامعه هو استاذ جامعيه او معنى جامعه واخا دغه waxaa la yaab dhigtoor inuu dhigtoora haysto inuu PhD haysto laga yaaba hadana maanta wuxuu leeyahay markana tiyaasanay maxaan akhriya oo una imreste sidaas la mid ah ustaadada kale inuu soo aruurinayo gabar kale oo iyaduna jaamacadda yeen wax ka dhigta gabadhaasna waxa dhahay aniga iyo isagii gurban ku dhigtana waan istiknaabe laa kol isagay tukiyo kol aanay tukiyo kala arinta aniga taagan tahay dadka imaam amarka iyo dadka imaam noqonays oo tukiyo marka arintaas waxay ku cadeynaysaa ummadu inuu akhris kaliya inaan wax uun la akhrinina la akhriyo wax ku anfacaya akhriyo adduunba halka waxa ka garanaysaa salaad oo ah ibaadu diin baasa lagu yahay waxyaabaha kale ma hadal fursanaysaa marka waxa maraysa marka waxa muhiim ah akhrisaagu inuu noqdo akhris ku anfacaya adduun iyo aakhirada marka halkaas waxa kale istaad ku halka saaro ku soo daraya wuxuu leeyahay tartan baa loo qabtaa jaamacadda su'aalaha weydiinay waxa kamid ah waxa noo sheegtaan أفضل خلفاء الراشدين كا ناطريا سوق الهريان وحكي جواب ولا يقول سياسة مركا أرنت على سواح قطسين سجاه اللي يدين تي أو اللي جاه بيبي هل كأين جرسيسي قبل بدنا نقوم من حاجة دمنا إن شاء الله كفلان قين دونا ما دام برنامج كل سوق جامي قبل تأيي أنت عشان سوق جامي إن شاء الله أستاذ بدل ما هتصنت هاي أرنت عن قط عن بيسو أدويني بشرتي مركي بيشيل بالينير تلوفير سوا داران أرتي إذا شام على بكتي كل شيء هذيات هذا خيسا يعني وحلا غريب صدق معها أفرتوا كل فور راشدين تشيء قد أتى هذه بدن كده وحلا يابين جرو ويا وايو وحي أساسيات كي دين تبلغ يا وايو نين وقت به صباح من روحي نمركي وكان جارو صح وشام عدو صباح له واحد على يرتي فهم يعني حق دين تي هنا يهلك هسك صباح رنتي صح ما أنت شام عدو الله بحيه مرك عدم كسيس هذا سياش ودم بيست سياش ودم بيست وحوي مشاكل حوش يعني إني جيران لبا مشكلة ضد ووين وضدك وحقرسك وحقرية هايستا ضدك وحقرية قهر كم ده
dadka wax akhris kala qabsaday ma dadka wax akhris ku hadda bilowga u yahay ama wax akhristaba sax yani laba dhibaato ay weyn u haysta oo xalkoodina u sheegay ba jira arintaana dalwarta la wadaagsi ay arintaasna waa arrin aad u muhiim ah laba mushkiladood uu leeyahay shaqooyin weyn ba jira oo ina haysta laba mushkilad mid kamida waxa weeyaan waxa koonayaan dadku marka waxu ma akhri karo hadaan wax akhriyo qofka waa ku daalaya waa ku lilmoonaya hadaan wax yar akhriyo waa saaxanaya taas waa mid haysta dadka u baahan waxa kale marka soo xamaasowo oo isku day inaan wax akhriyo aan iska bilaabo hadana halkii baan ku soo noqonaya haa marka akhriskiiba ugu adag san wax u bilaabi laha arintaas waa arin aad u badan dhamaantayna aan u baahnaa anaga lafsanada aan u baahnaa oo deehada aan rabno arintaa inaan bedelo oo ah waana su'aasha ugu horreysay aan ka soo hadalay oo sheekhu leeyahay alqiraa'atu manhajul hayaat macnaha arintaas waxa aan tusinaysaa dadkan inaysan u bajajabnayn ama akhriska inaan u fahansanayn inuu yahay qayb ka mid ah nolosheena inuu hab-nololeedkeena yahay uma fahansanayn bay ka dhigan tahay si uu sheekhu diidanaa in lahaa war wax la qaribsoo la yaab weeyaan inaad tiraahdo waa hoobigayga akhrisku ama waa waxyaabaha aan xiseeyo ayaa arintaas ku tusinaysaa taa marka suu sheekhu horey ugu soo jawaabay waxaan u baahanahay inaan akhriskeena wax ka bedelno oo akhriska aan ka dhigano hab-nololeedkeena qayb ka noqoto marka dadka noocaas ah ee la akhriska anigu iskuma karayo akhriska markaaba ku daalaya kow waxay u baahan yihiin in loo sheego waxyaabo ugu gargaarayo qofka inuu akhriska jeclaado waxyaabo ugu gargaarayo oo ku dhiirigelinaya inuu wax akhriyo waana noo soo qaybta dambe insha Allah ku gaari doonaa mushkiladda labaad waxa weeyaan dadka qaarkii waxay akhriyaan ficlan waxay akhriyaan waa dad badan wax akhriya laakiin dibkoodana waxa ku haysta waxay akhriyaan ma garanayaan hadaf mucayna ama meel go'an oo ay u socdaan oo ay wax akhriyaan ma jirto waa sida kuwan aan ka soo sheekeynay ruuxu waxbu akhriya laakiin asaasaadka noloshiisa ma garanayo salaadiisa ma garanayo ma garanayo meesha uu u socdo meesha uu akhriyo maxaa tusaale ka mid ah waxa ka mid ah maanta oo dhan wuxuu ku jiraa Facebook wuxuu akhriyaa kubadda la dhaliyay wuxuu akhriyaa ciyaaraha uu akhriyaa wuxuu akhriyaa halkan TikTok uu ku jiraa waxyaabaha iska qosqosalka maanta oo dhan akhriyo daawanaya arintaas marka waxa u baahantay inaad dadkaasina waa dad aslan waxay akhriyaan maanta oo dhan waa xuruuf iyo kalmi akhriyaan laakiin maxaa ka qaldan hadafkii loo socday ee akhriska ahaa baa ka khaldan marka kuwaas waxay baahan yihiin iyaguna in la jiheeyo oo la tuso wadadii wax loo akhrin lahaa arintan iyadana lafteedana waa qaybta labaad oo sheekh ayaa iyadana noo cadeyn doona oo qaybta dambe iyadana waxa noo sheegi doona ilaa 10 wasaa'il ama 10 majal oo ay tahay ruuxa inuu akhriyo oo iyaguna kugu hagaya hadafka aad wax u akhriyso qaybtaas waa qaybta u dambeysay guntii gabagabadii baa soo gaarnay aan malaynayaa barnaamijka qaybteeda buugga aan anigu islahaa aad ka soo jeedisid marka walaalayaal waxaan ku soo koobayaa oo leeyahay suu sheekhu noo sheegay aanu fahanno kow akhrisku inuu yahay qayb nolosheena ka mid ah inaan saar akhriska u qaadano inuu noqdo nolosheena qayb ka mid ah inuu hab nololeedkeena ka mid noqdo inaan wax u akhrino kow asaasiyaadkeena inaan ku barano oo shayaha asaasiga ah aan ku bilowno akhriskeena oo akhriskeena si aan soo sheegnay uusan noqonin buuggan waa buug aad iyo aad u muhiim ah u baahan in badan in lagu hakado u baahan wax badan oo ka jahli tirayo akhriskan aan u qaadano sida uu sheekhu sheegay hab nololeedkeena inaan u qaadanin waayo iyo waxaan iska akhrisano